calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada talaada khudba xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah general odawar raage oo isku day dil ka badbaaday isla markaasina qorsho halis ah u soo maleegtay ururka al-shabaab sida ay sheegeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yusuf Raage ayaa waxa uu ka badbaaday isku day dil lagu qaarijin lahay xogta ayaa sheegaysa in qaraxyo ay u diyaariyeen Odawa Raage isla markaasina ay rabeen in ay ku dilaan uuna mar kasta ka badbaaday ururka al-shabaab ayaa dhowr qarax la beegsatay taliya Odawa isla markaasina la haleeli waayay ugu dambeyntiina waxa ay keeneen qorshe halis ah isla markaasina sidii lagu sumeyn lahaa qaabka loo sumeyn lahaa iyo meesha lagu sumeyn lahaa dhawaan ayaa waxaa la sheegay in saddex gabdhood oo lagu dilay degmada Dayneele ay ahaayeen kuwa halis badan ay ku gadaaman tahay dilkooda waxa uuna ku saleysnaa in lagu amray in ay odawaa raashinka sun ugu daraan sida la sheegay haweenkani ayaa waxa ay ka shaqeyn jireen wasaaradda gaashaandhigga isla markaasina odawaa halkaasi mararka qaar raashinka u soo doonan jiray gabdhahan oo lagu magacaabi jiray Fartuun Xuseen Xasan Muna Xuseen Xasan oo walaala ah iyo Faadumo Nuur oo dumaashida ahayd gabdhahaasi walaalaha ahaa iyadoo la ogaaday in saraakiisha ciidamada ay haweenkaasi ku amreen in maqaayad ka soo gadaan intii ay karin lahaayeen ururka al-shabaab ayaa cadaadis xoogan saaray haweenkaasi isla markaasina waxa ay sheegeen in odawaa qarax ee la haleeli waayeen isla markaasina ay ku qasban yihiin in ay raashinka sunta ugu daraan haweenkaasi ayaa iska diiday Allah u naxariiste cadaadis xoogan kadib haweenkaasi ugu dambeyn ururka al-shabaab ayaa gabi ahaanba toogtay isla markaasina bannaanka soo dhigay al-shabaab ayaa haweenkaasi ku amray in raashinka ay xarunta wasaaradda gaashaandhigga geynayeen sun lagu daro balse ay haweenkaasi ka biyo diideen sida warbixinta lagu sheegay odawaa ayaa la rabay in raashinkaasi lagu sumeeyo maadaama al-shabaab ay ku adkaatay inay qaarijiyaan isla markaasina dhowr qarax ay la haleeli waayeen si kastaba ha ahaatee xogta u dambeysa ayaa sheegaysa in ugu dambeyn haweenkaasi ay dileen ururka al-shabaab allah u naxariiste haweenkaasi laba haween ka mid ahi ayaa uur lahaa dhammaanba hooyooyinkaasi la dilay ayaa waxay lahaayeen ilmo badan ururka al-shabaab ayaa iminka adeegsanaya shacabka soomaaliyeed ee ka shaqaynaya wasaaradaha isla markaasina ku cadaadinaya in danahooda u fuliyaan hadday u fulin waayaane qofkii uu iska socdo bajaad saaran si toos loo dilayo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay shirka u socda guddiga dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka magaalada baydhabo ee xaruntu ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaa maalintii labaad ku shiraya guddiga farsamada dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir kuwaasi oo xal u raadinaya arrimaha ku hor gudban doorashooyinka qaranka guddigan oo isfahamkooda kadib u gudbin doona dhinacyada ay kala matalayaan ayaa la sheegay inay wakhti badan ku bixiyeen sidii xal looga gaari lahaa arrimaha ugu waaweyn ee hortaagan doorashada waxaana ugu horreysa arrimaha gobolka gedo oo ah tan keentay inuu fashil ku dhammaado shirkii dhuusamo reeb ugu dambeeyey guddigan waxay shirgudoon u doorteen wasiirka dastuurka xukuumadda xilka sii haya Saalax Jaamac kaas oo sheegay in horumar laga sameeyey maalinta koowaad ee shirka maadaama ay wakhti dambe isla gaareen wasiirka wuxuu sheegay in maalintii koowaad uu jabi wanaagsan ugu dhammaaday isla markaasina ay howlihii loo igmaday wax la taaban karo ka qabteen walow uusan faahfaahin ka bixin arrimaha la isla fahmay sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in guddiga ay magaalada baydhabo ku gaareen heshiis magaaladuna ay noqonayso magaalo laga tago waxa harsan la isla fahmay dadka oo dhammi waxay ka warsugayaan shirka guddiga farsamo ugu socda magaalada baydhabo kaasi oo wixii natiijo ay ka soo baxo lala wadaagi doona dowladda dhexe dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir beesha caalamka ayaa riixaysa dhammaan shirarka la isugu soo dhaweynayo madaxda isdiidan ee soomaalida waxayna doonaysaa in la qabto doorasho loo siman yahay oo qof walba uu kalsooni ku qabo kuna dhacdo wakhtigeeda dhinaca kale waxaa ka jira in 30 qofood u geeriyootay cudurka caabuqa 19 isbitaalka Martini saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafinayay in ay korortay tirada dadka ugu dhimanaya magaalada muqdisho cudurka caabuqa 19 isla markaasina isbitaalka ay ugu dhinteen se yeeshee waxaa warkaasi ka hadashay dowladda soomaaliya oo beenisay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in cudurkani uu soo laba kacleeyey isla markaasina isbitaalka Martini la keenay dad badan oo uu hayo cudurka safmareenka ee caabuqa 19 waxay sheegtay in shalay ilaa maanta ay isbitaalka Martini tageen 16 ruux mid ka mid ahay la geeyey qaybta daryeelka degdeg ah ee ICU-da 9 ruux la jiifiyey halka 6 ruux ay dib ugu laabteen guryahooda kadib markii talooyin la siiyey
وزير فوسية وحا أي هذا الكيدا انتا سيكود درتي إن شالي إلا مانتا يعودر كاسي أغيري يودون إلا شان روح وحان أي بيني سي إن حالي إسبتال كمرتيني أغيري يودين صدر روح سيدا براها برشادة لغو شيغي فضلا دب أداور كيني هوري إي عالان سيدا ميديا حوك حساسية خار كميدا دان يرد صومالي دي كنول مغانا دا مقدشا ياسي وين أسو دوويي بنام بحا لإعلامي مالين تا جمعاها هاي سلام مركازين خار كميدا هاي أولا هادلي ورباهين تا ayaa sheegay inay isugu la yihiin isla markaasna ay diyaar u yihiin u diyaar garoobayaan banaanbaxaasi weyn si kastaba ha ahaatee reer muqdisho ayaa iminka waxay dareemayaan in banaanbaxaasi oo yahay mid nabdoon isla markaasna ay ku muujiyaan aragtidooda maadaama ay ka soo qayb galayaan midowga musharaxiinta mucaaradka wararka qaar ayaa sheegaya in sheekh shariif sheekh axmed xasan sheekh maxamuud iyo dhammaan musharaxiinta mucaaradka xasan cali khayre ee halkaasi khudbada ka jeedin doonaan isla markaasna wadaado culummada ay ka soo qayb gali doonaan ahlu sunna wal jamaaca warar qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka soomaaliya ay u diyaarsan tahay inay kulankaasi baajisaasa ahaatee kulamo isdaba joog ayaa filla soomaaliya ka socda isla markaasina la sheegayo maxaan ka samaynaa miyaan joojinnaa haddii aan joojinno beesha caalamka ayaa nagu kacayso oo dadkani waxay dalbadeen bannaanbax nabdoon isla markaasina isugu tagaya daljirka dahsoon qaar ka mid ahay dhallinyarada soomaaliyeed oo qaarkood lagu arkayay muuqaalka ayaa waxaa ka mid ahay gabdhihii maalin dhaweyd bannaanbaxay isla markaasina nin dhar cad ahay xabadaha ku ridayay iminka waxay leeyihiin markii hore keligeen ayaa bannaanbaxaynay laakiin hadda dhiirigelin culus ayaan haysanaa maadaama madaxdii hore ee qarankana garab taagan yihiin isla markaasina waa ballan waan imaanaynaa daljirka dahsoon si aan u muujinno aragtidayna maadaama aan samayn karno qofna inaan mucaaradno qofna aan taageerno haddii bannaanbaxa uu yahay mid nabdoon maxaa loo diidayaa si kastaba ha ahaatee dhallinyarada soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho ayaa iminka sugila maalinta jimcaha ah isla markaasina waxay doonayaan in kumanaan iyo kumkumanaan ay isugu soo baxaan daljirka dahsoon sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa loogu baaqay bannaanbaxaasi inay nabadooda ilaaliyaan isla markaasina waxyaabaha dhibka u keeni kara ay ka ilaaliyaan haddii ay ishortaagaan filla soomaaliya halkaasi waxaa ka dhalan doonto cawaaqib xumo aad u weyn dhinaca kale jubbaland oo kordhisay howlgallada ka socda magaalada kismaayo wararka ka imaanaya gobolka jubbada hoose ayaa sheegaya in ciidamada jubbaland ay kordhiyeen howlgallada lagu sugayo amniga ee ay ka wadaan gudaha magaalada xeebeedka ee kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulkaasi ciidamada ayaa howlgalladooda ku soo qabqabtay tiro dhallinyaro ahi kadib markii ay gudaha u galeen xaafado ka tirsan magaaladaasi wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay sii daayeen qaar ka mid ahay dhallinyarada kuwa kalena ay u gudbiyeen saldhigga ka gadaal markii looga shakiyey inay xiriir leeyihiin ururka al-shabaab sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo warramayaa inay fariisimo hor leh ay ka samaysteen xaafado ka tirsan magaalada kismaayo si loola socdo dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka saraakiisha ammaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan sidoo kalena ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska maadaama muddooyinkii u dambaysay halkaasi bambaanooyin lagu weerarayay maqaaxido iyo xaafado ka mid ahi dad caana halkaasi lagu dilayay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalo xeebeedka ee kismaayo ee gobolka jubbada hoose ka dhacayay falal liddi ku ah ammaanka kuwaasi oo u badan dilal qorshaysan iyo weeraro loo adeegsada bamb gacmeedyo kuwaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh dhinaca kale ciidamada harmacad oo howlgallo ballaaran ka bilaabay magaalada beledweyne kadib hanjabaadii ka soo yeertay jeneraal xuud ciidamada sida gaarka u tababarnay harmacad ayaa maanta howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan xaafado ka tirsan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa si gaar ah waxaa howlgalka ugu wadaan xaafadda nuur xawaad ee magaalada beledweyne kaasoo amniga lagu xaqiijinayo dadku sugan beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay baaritaano xooggan ku samaynayeen dadka iyo gaadiidka u kala gudbaya buundada nuur xawaad ee magaalada beledweyne saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka magaalada beledweyne wax faahfaahin ahay kama bixin howlgalka hase yeeshee waxaa maanta si weyn looga dareemayaa xaafado ku dhowdhow xaafadda nuur xawaad howlgalka maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee harmacad ee maanta ka bilaabeen magaalada beledweyne ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli shalay jeneraal xuud uu u qabtay mas-uuliyiinta hirshabeelle inay 48 saacadood ugu baxaan magaalada beledweyne waxa uu yidhi qof kasta oo hirshabeelle ahay sida madaxweyne ku-xigeenka dabageed iyo taliyaha booliiska dhicisow inay isaga baxaan magaalada beledweyne haddii kale weerar culus ay ku soo qaadi doonaan dowladda federaalka soomaaliya fariin culus u diray waxa uu yidhi haddii aad ka bixinaha magaalada 48 saac ee soo socoto waadna arki doontaan calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid